galmudug intaan la dhisin ka hor gaalkac iyo muuqaalka maanta ay leedahay 10 meero hadii loo qabay meel kamida ma lahayn. aniga waxaan gaalkacyo macnaha xarunta maamulka galmudug iyo meesha waxaan tagay hotel macno leh oo la dego oo la seexo karo oo qof yacni mas-uul ah oo maxaa ku dhahdaa wax ilaali ku oolin maantana daara hadhihina hoteela hadhihina jaamacada hadhihina waxa ku yaal labada arkeed waxaasi dadka calaada degan iyo dadka dhuusan maxaan leeyahay degan muxuu ahay gaalkacyo ee galmudug waa dadkii isma bedelin waa dadkii laakiin isbedelku waxa keena waxay tahay maamulka maamul lahaanshaha dowlad lahaanshaha waay dalka soomaaliya waxaan rabaa cibrad inay noqoto lagu waayo aragnimo qaato la arko farqiga dowladda iyo dowlad la'aanta leedahay waxaa intaas ii dheeran rabaa dadka labada gobol inaan ku bogaadiyo dhinaca dimuqraadiyadda maamuladaas maalinta ay dhalanayeen madaxweyneyaashii joogay maanta ma joogaan madaxweyneyaal kalaa jooga mas-uuliyiin kale golo baarlamaan kalaa jooga mas-uuliyiin kalaa jooga waxay daliil u tahay dadkani in ay u fududdahay nidaamka dimuqraadiga inay raacaan oo hadba maxaan ku rahay talada iyo xukun isbadbedelaan aad iyo aad ay macno weyn maanta u leedahay in maxaan ku rahday madaxweyne caalin oo maxaan ku yidhahday galmudug madaxweyne ka soo ahaa kana mid ahaa saxiixayaashii ku meelgaarnimada dadkii dalka ka soo saaray oo saxiixayaasha ka mid ah uu maanta goolfad u yahay oo muxuu ahaa uu nala joogo oo muxuu ahaa madaxweyne caalim wakas uu nala joogo waxay daliil u tahay meel cidlaa kuma daalohayno kuma noogayno waxaan ku noogaynaa maamul dimuqraadi noqonayo oo maalin walba ninkii dadku ay dhahaan ninkan taladaha noo qabto uu qabanayo inuu soo socdo ayay daliil u tahay tusaalena u tahay muxuu ahay arrimahaas marka dadkan waxaan leeyahay waa idin hambalyaynayaa waana idin bogaadinayaa dhaqankaas wanaagsan maxaan ku dhahaa magaad wax u dhaqaaqdaanba aad ka libgeenaysaanna waa idinku bogaadinayaa waxa fiican iyo waxasan kuwii u dhaqaaqa allaha naga dhigo.